kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenna xogta shiine oo aad ku dhagaysataan xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta soomaalida degel kasta. Qodobada aad dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona tartanka weyn ee ka dhexeeya Ruushka iyo dalka Turkiga ayaa madaxa la soo galay gudaha dalka Soomaaliya oo ay loolanka Ruushku faragelin ku sameynayso. Warbixin ayaad dhagaysan doontaan falalka dembiyada ee ay galeen Imaaraadka Carabtu ayaa baadhitaano ay ku sameynayaan dararka reer galbeedka. Turkiga iyo xulfadiisa ayaa qarka u saaran inay la wareegaan magaalada muranka uu ka taagnaa ee Sirta iyo Jufra. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo qodobada madaxweyne Farmaajo uu kaga garhelayo shirka maamul goboleedyada iyo federaalka ee ka socda dhulsa mareeb iyo xogo kale oo dheeri ah ayaan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay kulan ku yeeshay magaalada dhulsa mareeb, tan iyo markii uu qarxay xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee galmudug ee dhulsa mareeb oo uu degan yahay madaxweyne Farmaajo ayaa yimid kadib dadaallo socday tan iyo xalay oo la doonayay in la isugu keeno labada dhinac. Ilo xogaala waxay ku waramayaan kulanka waxaa ka soo shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha galmudug Axmed Qorqor, iyo madaxweynaha Hirshabeelle Waare oo dadaal xoogan u galay sidii labada dhinac ay isku arki lahaayeen ka hor inta uusan furmin shirka guud ee maamul goboleedyada iyo federaalka. Qoraal kooban oo Jubbaland ka soo saaray kulanka ayaa lagu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada galmudug kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulankan ayaa waxaa ka koobnaa salaan iyo is-arag, iyo sidoo kale is-arag gogol xaal ah oo wadahadallada qorshaysan ee lagu xalinayo khilaafaadka muddada soo jiitamayay ee federaalka iyo Jubbaland. Markii ugu horreysay oo labada mas-uul ay si toosa u kulmayaan iskuna hor fadhiisanayaan wixii ka dambeeyey markii dowladda dhexe ay qaadacday doorashadii Axmed Madoobe, waxyaabaha la filayo in dhulsa mareeb laga diwaangeliyo waxaa ka mid ah in la xaliyo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, taasi oo qayb weyn ka ah caqabadaha ku hor gudban furitaanka shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soconaya qabanqaabadiisu dhulsa mareeb. Madaxweyne Farmaajo oo 7 bilood keliya talada haya ayaa waxaa safar shaqo ku tagay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Madaxweynaha waxaan uu ka qayb galay tababar loo soo xidhay unugyo ka tirsan guutada 47-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu mas-uuliyiinta Jubbaland xilligaas kala hadlay in shacabka jubooyinka ay si siman ay nidaamka uga muuqdaan, iyo in si degdeg ah duulaan loogu qaado cadowga jooga duleedka Kismaayo. June 3, 2018 madasha xisbiyada qaran oo uu shir gudoominayay madaxweyne Farmaajo ayna ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada ayaa ku qabsoonomay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu maamulada xubinta ka ah federaalka uu ku amray in si wada jira loo qaado hawlgal xorayn ah dalka qaybihiisa kala duwan si wax looga qabto caqabadaha ku hor gudban in ay qabsoonto doorasho dadku ay dooranayaan cidda ay door bidayaan, taas oo ah inay hortaagan yihiin meelaha ay maamulaan kooxaha dagaalmayaasha Soomaaliya. Kadibna March 13, 2019 markii qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay ka cagajiideen gogol dhiga wada tashi ah oo ka dhici lahaa caasimadda Muqdisho oo uu madaxweynaha marti qaaday, madaxweyne Farmaajo waxa uu garwaaqsaday in laga arrisado ayatiinka dalka Bayaan Cad ayuu madaxweynaha maamulada hor dhigay, kaasi oo ahaa ka wada shaqaynta xasilinta dalka iyo tubta toosan dardargelinta doorasho ay dadka shacabka ah ay wax ku dooranayaan. Shirkaas oo ay ku gacan saydeen maamulada Puntland iyo Jubbaland Luulyo 19, 2020 madaxweyne Farmaajo kama uusan quusanin. Waxa uu mar kale isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada in la isugu yimaado caasimadda Muqdisho si isla xilligaas looga wada tashado doorashada dalka, iyo sida in laga wada heshiiyo
dhibaatooyinka ku hor gudban iyadoo aan la dayacayn mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Su-aashu waxay tahay madaxweyne Farmaajo isaga oo 7 bilood xafiiska jooga haddii uu bilaabay shir wada jira oo la isugu keenayo maamul goboleedyada, ugu dambeyntiina shirkii uu ku baaqay markii uu qabsoomi waayey waxa uu go'aansaday inuu isagu aqbalo shirka madaxda maamul goboleedyada isagoo tanaasulaya. Sidaas darteed, madaxweyne Farmaajo waxa uga muuqdaa in shirka ka dhacayo dhuuso mareeb uu uga garnaqsanayo maamul goboleedyada inay yihiin kuwa ku hor gudbanaa in laga wada tashado doorashada dalka. Dhanka kale, dhowaan annaga oo idiin soo gudbinay mid ka mid a warbixinada dokumentiyada ee lagu daabacay wargeyska Foreign Ambulance oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda dunida, isla warbixintaas ayaa Foreign Ambulance waxa uu kaga hadlay in dalka Ruushku uu ka mid yahay dalalka saameynta ku leh gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo siyaasad iska kaashanaya dalka Iiraan, shirkadaha militariga oo hoostaga madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo uu adeegsado fulintiisa siyaasadda ee Ruushka, gaar ahaan arrimaha sirdoonka, ayaa joogitaan ku leh Soomaaliya sida lagu daabacay Foreign Ambulance. Qormada waxaa ciwaan looga dhigay gudaha Soomaaliya Iiraan wax ay ka minguurinaysaa siyaasadda Afghanistan ee Ruushka. Waxaa lagu eedeeyey labada dal gacansaarka ay leeyihiin dagaalmayaasha kooxaha Soomaaliya. Warbixintan macluumaadkeeda inta badan waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin sirdoona oo isugu jira kuwa Soomaaliya iyo hay-adaha siyaasadda Mareykanka. Mid ka mid ah sheekooyinka naadirka ah ee ku jira waxaa ka mid ah in shirkadaha Wagner Group oo ka dhan ah militariga qaabilsan, isla markaasna xidhiidh dhow la leh madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, in ay Soomaaliya ay ku leeyihiin joogitaan qarsoon si looga shaqeeyo warbixinta. Wagner Group aynay kula heshiinayso kooxaha Soomaaliya weerara ka dhana danaha Mareykanka ee jooga Soomaaliya. Shirkadahan oo tababar askar calooshood u shaqeystayaala leh ayaa sidoo kale isku dayayay inay joojiyaan saameynta Mareykanka uu ku leeyahay Soomaaliya, iyadoo ay jiraan kormeer isla xisaabtana si ay uga fogaato cunaqabateynta Mareykanka. Xukuumadda Washington ayaa ku eedeysay kooxaha Wagner Group ee ay taageeraan isla Ruushka inay ka soo horjeedaan dowladda dalka Liibiya iyo meelal kale oo ay ku dagaalamayaan siyaasadaha dunida ee dalka Mareykanka. Horey waxaa dalka Ruushka lagu eedeeyey inuu maalgeliyey weerarada ka dhanka Mareykanka oo ah dalka Afghanistan iyo sidoo kale meelo ka mid ah midowga Yurub gudihiisa, in ay taageereen balaayiin dollar, in ay kooxaha xagjirka ah ay weeraraan bartilmaameedyada Mareykanka. Haddii la xaqiijiyo arrintan, loolanka quwadaha adduunka ee Soomaaliya ayaa waji cusub siinaysa Mareykanka mar kale in uu laba jibaaro doorkiisa uu ku leeyahay Soomaaliya. Ruushka ma aha keliya loolankiisa inuu kula jiro dalka Mareykanka, hase ahaatee sidoo kale waxa ay loolan kula jiraan dalka Turkiga oo ay ku dagaalameen dalka Siriya ilaa laga gaadho dalka Liibiya oo ugu dambeyntii ay tartankooda siyaasadda ku dhex marayaan. Soomaaliya waa meel kale oo siyaasadda dalka Turkigu uu saameynta ugu weyn ku leeyahay geeska Afrika. Waxaa muuqanaysa joogitaanka dalka Ruushka inuu yahay mid saameyn ku yeelanaya tartanka kala dhexeeya dalka Turkiga. Dhanka kale, barnaamijkeenna mas-uuliyiinta Faransiiska waxay furayaan baaritaan la xiriira eedeymaha dhaxal sugaha dalkaas Abu Dhabi Maxamed bin Hussein Al Nahyan falalka jirdilka ah ee loo geystay muwaadiniin dalka Yemen. Wakaaladda wararka ee Reuters jimcihii waxay warisay iyadoo tixraacaysa ilaa wareedyo aqoon u leh kiiskani in qareenno Faransiisa ay baadhayaan, iyadoo loo xilsaaray inay hoggaamiyaan baaritaanka, gaar ahaana jiritaanka in ay falal dambiyeedyo ka geysteen Imaaraadka Carabtu 5 sanadood ee u socday dagaalka dalka Yemen. Baaritaan hordhac ah ayaa tibaaxaya in ay la furay baaritaankan Oktoobar ee lasoo dhaafay kadib markii dacwad loo gudbiyey marka laga soo tago in xidhiidh dhow la leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale waxa uu saameyn ku leeyahay xidhiidh dalka Faransiiska. Hase ahaatee, muwaadiniin ka tirsan dalka Yemen ayaa gudbiyey dacwad ka dhana dembiyada ay galeen dalka Yemen.
dalalka ka dagaalamayay ee ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga. Imaaraadku waxaa mar hore uu ka qayb ahaa isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee dalka Yaban, isagoo la dagaalamaya kooxaha fallaagada ee Xutiyiinta tan iyo sanadkii 2014 markii ay qabsadeen inta badan dalka Yaban kooxaha Xutiyiinta ay ku jirto Sanca. Wixii xilligaas ka dambeeyey Abdhabey waxa uu dhaqaaqay inuu taageero golaha ku meelgaarka ah ee Koonfurta Yaban oo ay doonayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen jasiiradda hodanka ah ee Suugadara. Hase ahaatee STC ayaa ugu dambeyntii guuldarrada dalka Yaman waxay u jihaysteen inay ku taageeraan qorshayaasha Abudhabi ee ku qabsanayso jasiiradda hodanka ah ee Suugadara. Lix reer Yaman ah ayaa dacwad ka gudbiyey una gudbiyey xaakimka Faransiiska oo ku sugan Baariis si looga takhaluso dembiyada ka dhanka aadanaha ee ay galeen dalka Imaaraadka Carabta iyo xulufadoodu. Qareenkan Joseph Braham ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in macaamiisha ay soo dhaweynayaan furitaanka dembiyada dagaalka ee Abu Dhabi iyo dhaxal sugaha dalkaas Al Nahyan. Ugu dambeyntii, tiro ka mid ah ciidamada militariga oo ka yimid magaalooyin kala duwan ee dalka Liibiya ayaa si xoogan waxay ugu biireen furinada hore ee dagaalka lagu qabsanayo Sirta iyo Al Jufra, iyagoo taageeraya ciidamada Doroob Al Nasar oo ah howlgalka uu taageerayo dalka Turkigu oo ku sugan duleedka magaalada Sirta iyo Jufra. Xoojinta militariga ayaa loo diray jiidaha hore si loo xoreeyo Sirta iyo Jufra. Afhayeenka howlgallada Doroob Al Nasar, Cabdilhaadi Taarah, ayaa ah taliyaha xoreynta Sirta iyo Jufra, waxaana uu sheegay in ciidankani ay ku soo biireen dagaalka loogu jiro sidii loo qaban lahaa magaalada Sirta iyo Jufra. Xilli Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaanigu sabtidii ay sheegeen inay diyaar u yihiin cunaqabateyna adag oo lagu soo rugo dhammaan dalalka saameynta ku leh dalka Liibiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel iyo madaxweynaha Faransiiska Macron iyo dalka Talyaaniga ayaa sheegay bayaan ay soo saareen in la kordhiyo cunaqabateynta, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin fursadaha suurtagalka ah ee cunaqabateynta haddii lagu xadgudbo xayiraaha saaran dalka Liibiya. Baaqani waxa uu yimid markii mar kale ay kulmeen Brussels qaar ka mid ah hogaamiyaasha Yurub. Barnaamijkeenan intaan ku soo gabagabinaynaa, intaan qaybo kale ku kulmi doono nabadgelyo.